داود يال كسو دوادا كولان كان او كدا عي مغالادا هرغيسا وحانا لغاها لايي سيديو قربة جوك تا ودن كا هولان كونو الاي سوماليلان او دالتاي اقوان تاي ودن كاسي كبرتين ايو سو علين لهايي سوماليلان كنفا ايدي لهايي وزارة دها كالدوان اي ودن كا وحانا كولان كاني سو قوان قابسي هاي دا اي او ام ايو سيدو كلا مسوليين كا سعدا ودن كا ندرلان انتي و كولو كاسي سعدينا وحا لغا جيدي هادا لكالدوان وحانا او دعدي سيدتان waddadii macnaha looga sii socon lahaa way forward si loo sameeyo waxa kale oo aad iyo aad kulankan uu macnaha maanta uu faa'iido noogu yahay inaan isweydaarsano fikrado wixii markaa ku saabsan mashruucan qaabka ugu wanaagsan oo loo promote gareyn karo ama bal looga macnaha gudbi karo caqabadaha aan ka hadalnay nooca ay noqonayaan lagana hadlo waxyaabaha future opportunities-ka ama bal loo arko in muddadii laga soo shaqeynayay wixii laga faa'iiday ay noqon karaan license land markaana loo eego qaab kale oo ah marka in style-ka hore wax laga bedelo intaa kadib mashruucan sidaad ogtihiinba waxa uu asaas u yahay brand IOM to isticmaasho oo MIDA la yiraahdo MIDA waa migration for development in Africa waa iswaafajinta resources-kii coming guuray Africa amaba aqoontii lagala tagay Africa sidii dib loogu soo celin lahaa waxa weeyna based on merging needs wax la yiraahdo amaba brain drain to brain gain aqoonti in badan ka baxday continent-igan sidii ay dib ugu soo noqon lahayd ka marka waa approach-ka ugu wanaagsan waana kan aanu isticmaalayno dadkan diasporaha ah ee aqoonta leh ee wadamadoodii ay macnaha deganaayeen ka soo tagay si ay uga faa'iideeyaan ugana macnaha saacidaan the country of origin amaba gurigii hooyo si ay markaa u noqoto in ayagu laftigooda mas'uuliyadi ka saareed ay dhinacaana ay macnaha isaga gudaan intaa kadib waxaan rajaynayaa kulankan maanta inuu noqdo kulan miro dhala xog aad u wanaagsan ay ka soo baxdo oo lagu sii shaqeyn karo waxaanan aad iyo aad u codsanayaa inuu noqdo mid very macnaha productive ahaan iyo dhinaca kale markii laga eegana contribution-ku uu noqdo mid mar walbaba open idea walba waa welcome idea qaldan iyo mid macnaha ceeba midna ma jirto dad qualified ayaa wada tihiin iyo mas'uuliyiin dawliga imo malaynayna in dad kale oo idinka wanaagsan halkan ay isugu iman lahaayeen si ay hawsha ay maanta wax uga qabtaan dhammaan waxaan mahadcelinay dad ka soo qayb galay halkan ee yimi ee waqtigooda noo soo horay anigu aan ku jiro dadka safarka dheer soo galay wadamada kala duwan ka jira ku jiro dhammaan waxaan mahadcelinayaa hay'ad IOM oo aad iyo aad uga qayb qaadatay programkan programkan CD4D ama diaspora lagu shaqaaleysiinayo wuxuu shaqeynayay imika muddo 2016 ilaa waxaanu dhamaanay 2019 June shaqsiyan anaga wasaaradda waxa ku qoran 3 qof waxa ka faa'iistay 8 wasaaradood oo wasaaradaha dawliga oo ku jiraan waan aad baan u mahadcelinay dadkii diaspora ah halkan ka tagay wax soo bartay waa fikrad fiican waxaan kaloo aad iyo aad u mahadcelinayaa dalka Netherlands oo ah fundingkii bixiyay oo wax la taaban karta shaqsiyo kale aniga institution kan joogo qoladii neel joogto ka maas sheegana si fiican bay nolosha qayaan si fiican bay wax qabteen wixii ay qabteen iyadoo la taaban karo bay yeelan hay'adda ayaa muujiyaduna no facilitate gareysa hawlahan oo dhan aad baan ugu mahadsanahay and on behalf of the project CD4D I would like to welcome everybody especially the distinguished guests from the ministries that are here and also of course our CD4D participants with whom I can speak Dutch, so goedemorgen allemaal en hoop dat iedereen een beetje naar zijn zin heeft hier. But that's the only Dutch I will speak here. I'm sorry that I cannot say it in Somali yet, but it's my third time here and I can tell you I really always enjoy being in Hargeisa and meeting with the government officials and meeting with our participants of this program. And my third time, I hope it's not going to be the last time. I'm leaving tomorrow, but I hope I will have an opportunity to come back because I hope there will be a future program
And I will be short because I will give a longer presentation later this this day. But I wish you all a very fruitful event and day here today with us. Intaasi kadib markii uu kulankaasi soo dhamaaday, waxa uu telefishanka Star wareysiyay kala duwan ka qaaday dadkii kulankaasi ka soo qayb galay, iyagoo ka hadlay sida ay u arkaan kulankani iyo waxa ay ka faa'ideen. Joogta dalka UK maanta ka qayb qaadsay kulankan. En adoo magacaaga ku bilaabaya en muxuu daarnaa kulankan iyo magaca mashruuca hadii aad faahfaahin ku bixiso magacay waxa la yiraahdaa Aadan Ismaaciil mashruucan waxa weeye mashruuc ay soo qaban qaabiyeen hay'adda IOM iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Netherlands ama Dutchka ama Holland sa loo yaqaano waxay khusaysana waa mashruuc ay hay'addu IOM tihir gelinayso oo lagu talagalay qurbo joogta Netherlands ama Holland in ay wadanka yimaadaan oo ay wasaaradaha caawiyaan oo dadka cilmiga iyo aqoonta iyo khibradda ay leeyihiin ay wadankooda keenaan oo ay la qaybsadaan oo ay ka shaqeeyaan hay'adaha dawladda mashruucu waa sida waxa ay noo xog wadaag iyo tala wadaag mashruucu uu dadkii ka shaqeynayay ee wasaaradaha dawladda ee ka shaqeynayay ee mashruucu uu maal geliyay in la wareysto ay ahay taasaan u yimaadeen anigu qurbshoog baanay reer UK baanahay laakiin qolaynka Qusaynisi waa qolaynka reer Holland laakiin mashruucu talabixin buu ahaa iyo tala la qaato marka taladu uma ka qayb qaadanay anigu waxay kala shaqeeyaan saddex arrimood oo muhiim ah mid waxa weeye sharciyada midna waxa weeye maxaan ku raadahay xoolaha iyo maxaan ku raadahay kaluunka iyo weeye midna waa transportka iyo infrastructureka weeye marka waxay kala shaqeynayaan in ay dadka khubarada ee Holland ka yimid wadanka ay yimaadaan oo aqoontoodii cilmigooda ay wadanka uga faa'iideeyaan saas mashruucu ku saabsan yahay waana runtii mid loo baahan yahay oo lagaga dayan karo weeyaan waan mashruucaan taageersanahay xogno soo dhaweyn hadii la yiraahdo magacaygu waa Cabdullaahi Samadaan Cumar agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka sidaan la wasocnay hore inaad wada sheegeen waxaan isku imanay mashruucan ay aayntu naga taageerto oo ah human resource-ka ay nagu taageerto inay consultano hawlaha naga baahanahay ay naga caawiya inoo soo dirtaan muhiimadu maanta waxay ahayd uun mashruucan muddo soo socday inay in la review kareeyo waxaaba ka khaldamay challenge-ka caqabadii hor imiday in dib eegis lagu sameeyo si phase 2 uu noqdo mid smoother oo smarter deedna successful noo noqdo hadhow insha Allah mid waxay ahayd uun mashruucii hore socday ee dawladda iyo IOM-ta ku shaqeynayeen in dib eegis lagu sameeyo wixii khaldameen la hagaajiyo wixii saxsan la sii xoojiyo intaas muhiimad u ahayd agaasimay madamo dhamaaday mashruucii hore ee sanadka sida aad sheegteen la bilaabayna phase-ki labaad oo u diyaar garowsa in wasaaradda aad ka shaqeysay gaadiidku qayb saad ka taagaysay ka tahay si loogu talagalay inuu uga faa'iideysto markaan eegno horta waa consultano la taliyayaashuna waxay badanka wasaaradaha ka caawiyaan hawlaha shaqo ee qaranka u hayaan markay noqoto siyaasadaha iyo xeerarka iyo istaraatiijiyadaha mashruuca waxa uu kala wasaaradda kaliya lagu amaanay maanta ee ku guuleysatay si loogu talagalay inuu uga faa'iideysatay baa waxay noqonaysaa wasaaradda gaadiidka waxaanu lagala shaqeeyay afar consultant lix asaamid baan ay noo qabteen micnaha assignment walba waxa weeye waa remote saddexdii biloodba waa qof baa la siiyay assignment marka anaga waxa ku guuleysanay shan assignment inaan helno oo sidaa ugu assignment macnaheedu waa shaqo kasta oo consultant la qabtay muddada uu shaqada la qabanayo waa saddex biloodba qabanaya saddexdii anaga marka waxa ku guuleysanay inaan helno 15 bilood oo isku dhigmata shan assignment dhigmata wax qabad inaan ku guuleysanay aad baan mahadsantahay Cima Xasan mashruuca maanta waxaan halkan isugu nimi Mansoor mashruuc oo Dutch government ku fangareeyaan oo la yiraahdo CD4D oo u taagan Connecting Diaspora for Development mashruucan oo socday muddo imka isku xirka qurbo joogta iyo wadanka oo ah in qurbo joogga wadanka ku soo noqday wixii cilmiya iyo wixii skills ay sitaan inay wadanka ku soo kordhiyaan
waxaan la shaqeynaa dhowr wasaaradood oo 8 wasaaradood ka kooban oo wadanka mashruucaan oo imika 2 sano iyo bad socday oo dhamaan doona juun oo sanadka 2019ka marka maanta maashaakan isugu yimi waxay ahayd dawladdi iyo dadkii consultantsanadii iyo dawladdi dajka inay soo yimaadaan oo ay ka wada hadlaan maxaynu ka baranay sidee baynu hore ugu sii socon karnaa marka iyo rajada laga leeyahay in bisha 7-aad hadii la hayraho siwadkeedii mashruuca in la sii wadi lahaa laga wada hadlo Facebook-ii noqonaya insha Allah. My name is Adri Zagers. I'm working with IOM in The Hague, Netherlands. And it's really a great honor and pleasure to be here. And in the Netherlands, we are managing this project, which is called Connecting Diaspora for Development. And Somaliland is one of the target countries. And I'm here just to learn more from the stakeholders, you know, the ministries we have been working with. We have been working in three sectors: infrastructure, agriculture, justice. And they gave me a lot of feedback, and also here with us are a lot of participants. We are engaging diaspora, Somali roots, but people who have a Dutch passport, and it's great to meet them here and to see what they have been doing for these institutions. The project is coming to an end, and so we're doing this evaluation right now. And it would be great, if we will speak to the Ministry of Foreign Affairs, because that's our donor. So we hope that there will be a future for this program, because we see really the potential of the diaspora. We think that we understood that the Dutch diaspora is quite large in this country. The project period. So. The period, yeah. So the project will end in June this year, and we hope there will be a next phase. I can also say something about the assignments. What we do is we ask in host institutions what are their needs, what kind of expertise is needed, and this is being translated in the terms of reference so that diaspora can apply to those positions. And usually, because we are a bit limited in our resources, we aim for short assignment. So usually people get like a 2 months assignment, and they try to do a training in 2 months. And if it's not possible in 2 months, we can give an extension. But it's not that our people are not replacing local staff. They are training local staff so that local staff can do the job better.